maamulka gobolka iyo ka degmada Burco Salaadiin iyo Uqaal waalidiin iyo maamulka dugsiga Hilaac iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo dugsiga Hilaac ku sabootinayay sanad dugsiyadkii hore 2017 kuna yagleelayay sanad dugsiyadkii cusub ee 2018 ugu horrantii munaasabadda waxa halkaas ka hadlay maamulka dugsiga Hilaac Khadar Cabdullaahi iyo Mustafa Cismaan Magaalo waxaana tilmaameen 2015 bishii 9aad kowdeedii ayaa si toos ah dugsigu u furmay waxaana uu ku furmay 6 galaas oo KG ilaa 5 ah in sanadkii 2016 waxa uu iskuulku ka koobnaa waxa weeye 8 galaas imikana waxa uu marayaa 10 fasal oo KG ilaa 6 ah Ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaanu ka baraynaa inuu waxa weeye intaas inooga sii badiyo totalka guud ee ardayda iskuulka dhigatay sanadkan sanad dugsiyeedkan aan u soo xireynaa waxa weeyaan 216 arday 216 inan iyo 105 hablood sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno iskuulkii aanu aasaaskiisa iyo buddigiisa lahayn inuu saddex sano jirsanayo oo sanadkii saddexaad maanta mar labaad ama mar saddexaad la furayo sanad dugsiyeedkiisa waxaan jecelahay inaan aad ugu mahad celiyo macalimiinta iyo maamulka iskuulka gacanta ku haya ee wax u dhiga ardayda tirada badan geesta kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Tugdheer ayaa boogaadiyay iskuulka Hilaac waxaana yidhaahdeen inaan u baxan quruxda badan ee iskuulka Hilaac ku jira ee maanta iftitaaxii sanad dugsiyeedkooda aynu ku jirro aanu ka soo qayb galay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iskuulkan Hilaac dee magaciisa waa maqlaysaan u ah Hilaac waxaanu jecelnahay Hilaac ah inaynu wada guro caruurteena iyo ubadkeena keenno maantana 10 fasal maraya waxaa ka muuqanaysa tadawurku sameeyey ilaa iyo xad tirada ku korodhay ardayda tiradooda oo 200 qof laga sheegay waa wax lagu farxo aad iyo aad baan anaguna runtii u soo dhoweynaynaa waxaa aad iyo aad u qiimo leh inaan idhaahdo hambalyo dugsiga oo karay hambalyo ardaydii oo kortay hambalyo waalidkii oo jooga hambalyo jawaayiskii oo ina hor yaalla hambalyo inaanu sii korno oo sii kobocno iyo mar afraadna waxaan idinku tambiihinayaa ama idinku baraarujinaya oo idinku ducaynaya inaa sidaa muxuu ahaa wanaagsan ahaa wax cilmiga u wadaan sidaa waxbarashada muxuu ahaa caruurta u barbaarisaan muxuu ahaa wax u baraysaan inaa ka sii kordhisaan ardayduna sidaa wayna iyaguna ka sii kordhiyaan macalimiintana insha allahu tacaala ilaahay qalbigooda ha nuuro yaasir cabdullaahi kaan telefishinka caalamiga star tv magaalada burco